بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يشهد قيمها قدرنتي قيها مدن ميل كسيد جوكتان داود يلوحك سود واتان برنامج جارون ذي قد يارني قد يهير قرن يتاكلين تابارها سومالي لان أي حرون تروت قناع سجى مجال هذا هرجيس عاصمة السومال نوحة أي كوري جسي قد يهدا كلا جوان أي ككل السعودي قبل هذا أوضل إيو قبلي أهير قبل إسلامر كاسنا وقهرين تيبا وحا اي كوري جسي كودiga هير قبل اي قبل كقبيلي ديقلا عقايدو دن كنتون كن او دولار ويقو تلقشي دادك كسو براكعي ديقا مدك لدوان اي هوسي مادا قبل كقبيلي دين عقالي وحا اي كنتون كن او دولار او كلي كوري جسي كودiga هير قبل اي قبل كاوضل اسلامار كاسين ايقو تلقلين سيدي دادكاسي ديقا مدك لدوان اي قبل كاوضل او صوحي يامي اي كي ميد قبل لدى بريق سومالان ابارتو ساميسي ديقا كلدوان كودiga هير قبل اي قبل كاوضل اي اوغار سيل لهيد لعاقتاني او اسكن نقوني ساا بقول كن او دولار اي اوحا اي قيب كتهي ديق دي اي دوان شانتي كن اي دولار ديق دي دوان اي بحيسي شركة دي اسكارسين تا اي تلسوم اسلامر كاسين اي كوري اجسي كود دي هير غرين اي تاقولين تاباراها هاد دبا داو ديال هاب كي اي هنان كي او دعي برامش كاسي داو شو ناكسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكي كومتشرو إن أباره أيرون تيوسي حوغيستين بريه قلبيدنا أبارت أقادي إلهي وحن كبرينا إنو إلهي نقصو قبوتي دادك محسنين تا يقنع صدياش آد بي وددالياً شركة دا تلسوم أما تلسوم جروب أورون تي قيب بدنا أي هوستاقان وحا أي دوان سيدي أدور باهين تكاركيسين أي كتب الرعين أو أي وقود ديقين ولا لها جلعسان إي أباروه أي سوقانين سومالان لعقدان شن بقول او كون او دولار شنتا بقول او كون او دولار افر بقول او كون او دولار بيا لغري لبا كون او بويدود او باريغا رونتي انتي سبداني اي تغين مالمهانا لقايبين اي ماها تلاغو قايبين اي حادا اي تلسوم يقودي دا تاكولين تو اي اي قبالو اي كوادان باريغا ماها لعقارة او شركة دا تلسوم حادا اي بحينيس واشنتي بقول او كون او دولار او قودي دا iyey shirkada telesoma islogihiin iyaguna aad nolosha shaqeynaya marka 400 kun oo dollar ba biyaha galay oo 2 kun oo booyadood ah 100 kun waxa loogu tala galay soo guurtadii bariga ka soo guurtay ee u soo guurtay gobolka Gabiilay iyo gobolka Awdal oo runtii dhibaato badan ay gaadhay in gudidu ay baahiyahooda ku gufeeyaan oo ay wax ku qabtaan sida darteed waxa halkan aan ku gudoonsiinaynaa imaka gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal lacag dhan 100 kun oo dollar oo Dar es Salaam Bank ku jira jeegisi ayaan u qaddimayna wajazakumullahu khayra. Bismillah alhamdulillah wasalatu wasalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sida sheekhu sheegay duruufaha dalka ka jira ee bariga galbeed baa abaartu iska dhay hadda waynu ka warhaynaa xaaladaha kala duwan ee isbedelaya maalinna maalinna abaartu ku dareen waxaanu la soconaa dad badan inay ka soo barakaceen gobolada bariga ay u soo barakaceen gobolada galbeedka dadkaas oo markii hore ee dhul rooban oo naq u yimid laakiin moodayn markii xaaladu soo adkaanayso inkastoo markii hore markay soo guureeyeen dayna dad mataaciya alaab iyo raashin iyo taahayn dad xoolahooda la soo daran dooray ahaayeen haddana imi kaba nolosha xaaladu ba si adkaanaysa iyaga iyo kuway u soo guureen ba wax moodayn isku soo dhawaanaya laakiin kulli culaysku wuxuu haystaa dadka soo guurtada ee dhulka iyo deegaanka iyo cimilada midnaba aan garanayn ku cusub tahay sida sheekh maxamed sheegay shirkada telesom dhawaan waxay ku deeqday 500 kun oo dollar oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen walaalaheena 400 kun oo kamida wax loo qoondeeyay maadaama biyuhu yihiin baahida u daran jirta in biyo la galiyo oo biyahaas oo gobolada bariga iyo galbeedka labadaba la gaarsiin doono maalmaha wax laga qaybinayo gobolada bariga togdheer sarar sanaag sida ceel afweyn iyo gar adag iyo ceer gaabo aynabo burco ee saaxil oo barbarbarigeeda sool lasaanood ee wari waxan la qaybinayo maalmaha la qaybinayo maanta ila barito buu hoodle iyo wudwudii aagaayaguna iyo talaax maalmaha telefishinadood ka arkayse wax laga yaba dadka qaarina waa kristaan inay tahay biyo gaara oo ay telesoon bixinaysi laakiin ma aha waa lacagti 500 kun ahayd
biyihii afarta boqol oo qoondeeyey qaybtii gobollada bariga oo iska kaashanayaan telesom iyo guddiga abaaraha heer qaran iyo kuwa heer gobolintuba. Maanta waxaynu u joognaa halkan boqolkii kuna soo hadhay oo loo qoondeeyey in lagu wareejiyo gobollada galbeedka ee gebil iyo awdal si walaalaha kusoo dalandoolay ee usoo guuray gobolladan ee usoo hayaamay ee baahidooda loogu daboolo hadday hu tahay iyo hadday tahay mataqaanaa cunto labadaba kolley biyuhu iyagu biyahay ku jiraan oo biyahana waa la gaadhsiin doonaa meelaha biyola-aantu ka jirto sidoodaa biyaha loo gaadhsiin doonaa qorshaha kale biyuhu ku jiraan. Laakiin maanta lacagtan la wareejinayaa ee boqolka kun ee gobol bukunta loo dhiibaya wax weeye lacagtaas loogu talagalay in raashin iyo hu wixii ay u gaadhi karaan dadkaasoo dalan duray walaalaheena lagu gaadhsiiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu culayska iyo abaarta inaga qaado, isagaa gacantiisa lagu dharga, isagaa baahida si kooban inooga qaadi kara. waxaynu bixinaynaa dhibic bad lagu riday kama badna, waxna tari maayaan. laakiin ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa iyagana inuu barakeeyo walaalahana. waxaan rajaynaynaa inay culays badan oo saara uu ka dulqaado haddii ilaahaydmo. mar labaad iyo mar saddexaadba aada baad u mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismi illah alxamdu illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin arbaca, maalmi ilaahay. sida xaqiibtu ahay runtii halka waxaa ku fadhinaa guddii taakulaynta abaarta ee qaranka iyo guddidii taakulaynta abaarta ee heer gobol ama gobolka awdal oo runtii aanu ku wareejinayno lacagtan qadarkeedu yahay $50,000 oo sidaa waalkeen muxuu ahay cabdiwahaab maax oo xubin ka mid a guddida unoo faahfaahiyey. innaguna runtii aynu u baahannahay inaynu la sii xoojinno. runtii dardaarankan ku dar lahayn wax kale maaha. guddida gobolka awdal ee heer gobol aada bay u dadaashay intii ay maxamed abaartu jirtay tii ka horreysay ee galbeedka iyo tan maxaankuna hadda ina haysa ee bari kasoo cusboonaatay oo muddo badanna soo jirtay. waxaa runtu tahay dadba in badan baa taageerteen oo caawiseen walaalaheena galbeedka kusoo doolay. iminkana laga maarmaan bay tahay inaynu waxaanu kari karno wada gaadhsiino. xaqiiqadu say tahayna daraashin bay noqon kartaa, hugii oo dhaxantii aada u darantay bay noqon kartaa, caafimaadkii bay noqon kartaa, biyuha inta lagu talagalay hadday ka bataan bay noqon kartaa. waayo dee dareen culays badan baa idin saaran. culayskaasa runtiina waxaa laga inaan kafaynin inay ku dadaashaan, bal inaad taabataan baahida rasmiga ah ee dadkaasu qabaan oo iyaga isku qeyqeybisaan. hadday ka farabato aada isku dhex dardartaan oo runtii dadaal badan aad ka gashaan halkaas ayaanu idinka rajaynayna, anoo kalsooni badan idinku qabna, annagoo og in dadaalkiinu uu ahay diga aan kala go-o lahayn, aan kala go-o lahayn. marka deegaamada runtii hoos yimaada gobolka awdal soo guurtada joogta in maxaankunaday aada ku dar aada wada gaadhsiisaan baan iyo si si kale ay daran yihiin ay si kale culus yihiinna u eegtaan insha allah idinka rajaynaynaa waana mahadsan tihiin. mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa in ilaahay subxaana watacaala oo ina garansiiyey inaynu dadaalo. waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qeyb qaatay oo uguna horeyso hadda taakulintan aanu bixino ciddii ay kasoo jeeday oo ah shirkada telesom maxaankula ama maaratay group telesom group oo runtii dareenka fiican ee waalitinimo ku baxay deeqdaa ku bixiyay. deeqdaas runtii saa ogtihiin marka ay baxaysay mar hore aanu sawirnay oo runtii ay guddi taakulinta abaartu ay ee qaran ay kala wareegeen wadajirka loo bixinayeyna macnaheedu maaha mid cusub oo telesom bixisa ee waa tii hore uun bay ahayd ee aanu horeow la wareegnay. marka cidda mediaha ka aragtay iyada oo bixinaysa hawyaan u qaadanayn tii guddida abaarta loo dhiibay inay weli gacanta abaa guddida ku jirto taa baxay la qeybinayo maantan aanu qeybinayna goobjo ka tihiin ayuunbay tahay. waayo waa in la saxa oo la hagaajiya maxaankunaday runtii codka baxaya mar walba dareenkan dadkuna sa wanay ogaadaan guddidu waxay gaar u qaadanayso meel dhigayso meel ku habaysanayso ma jirto. dadka masaakiinta ah waxaa loogu dhiibo ayuunbay runtii dhiibaysaa oy gaadhsiineysa ilaahayna way kaga cabsanaysa subxana watacaala. maanta arrimaha noocaas oo kale ah waxaan joognaa xilli baahidu ay ballaarantay baan joognaa. waxaan joognaa xilli loo baahay in la midoobo oo loo midoobo taakulinta dadka in loo midoobo ilaahayna lagaga boqo ayaa loo baahan yahay. sida kormeeradan kusoo marnay ka wareysayna gobolo magaalada maalmaha ma arkayseen maqlayseen iminkana gobolkii gobolada bari loo wada baxay ee guddi u wada baxday badankeeda u baxday. taas macnaheedu waxa weeyaanu in lasoo taabto dadka baahan lana gaadhsiiyo ilaahayna subxaatan aynu nagu soo asturay aynu leenahay waxaanu hayna ma wada kafeynaya ma wada gaadhayaan. laakiin haddana inta ugu baahi badan iyo inta ugu sii daran baynu kulba gaadhsiinaynaa
لكن وحا وحا كسي وين إن قفك سوى قادي حلو كسارين صحافة حلبة كسارن أحزاب تقلدون حلبة كسارن تدوينة حلبة كسارن قول بحل كسي نقوته وقرسيه أنا قو أبدو القاضن هنا إيضاها إيو دلاعينتا إيو عيبينتا وأبدو القاضن هنا إلهين هنا قوق ياي وأنا كور هنا إلهين سبحانه وتعالى وويدسين هنا هذا عدد علم ذيهين هذا جودي ذاك العسات ذيهين هذا جودي ذاك الدوغان قبل ذاك الشخص غين ذيهين لما أنت روح الله حصل دوبا ياون إن قف مسكين لقوديو إن قف باهن لجارسيو إن هو يوم شيء تعاف ماد لجارسيو إن الماء يرضى يعان وحلا جارسيو بين قط هاي إلى هنا حويد سنة إلى هنا قص فاسترو مر لما أبغى حما هنا غين جودي ذا رون تدالية إن لا تشوجا أيام ما هنا غين وأنا ما هتنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مر لما أبغى حلو جودو سنين ولا لهن جودي هر جوال جوال كأول العقد نكون تكون دولار كوتشتا بنك در السلام ورونتي كم دا تاكلين تلاقو تاكلين دك سو جورت ده يعني قرسيني نوانا مهتين فضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أقصنا اللهم أقصنا اللهم أقصنا إلهي سبحانه وتعالى الرب بين ويدي سننا إلهي الرب بين ويدي سننا بركة وردلك وحبركة لك سو سارة نوحن ما أنت قد ذا قرنك كالوريقني كنتم كن أو دولار ol lacagti tala soo bixisaya aan konta kan kun dollar de horta wax weey wal lacag badan kolka loo eego laakiin dadka kolka loo eego wal lacag yar dadka kolka loo eego wal lacag yar anagu waxaan ku qiimeynay konta kan kun aanay dollar ee loo dhiibay in 3 kun oo qof raashin lagu siiyo oo wax lagu konta kun oo qoys aanay 3 kun oo 3 kun oo qoys in raashin lagu siiyo oo waliba loo kala qaybiyo idanka oo dorraad ka bixino darkayseen aan magala cad ama idanka labadaba la yiraa iyo ilaan ka bixino barinta dilo khamiis toon maxaa caafimaadkii soo kaxayno sidaan tii hore maxaa caafimaadka u soconay waxna xasuusinaya gudida abaaraha inay jiraan dhul gobolka inay dad soo guurtoon inay wadi gaadinba oo nimanka lug haya iyo eeriyada dadka daasan inaynu tiifina u dirin inaguna u tagin unaanay u baahantahay dadka in la gaado in wuxuu qol laga warqaboon qolkii wax kale la waayo aad iyo aad baad mahadsantiin idii bixisayna ilaahay miisaanka xasanadka u daro inagana ilaahay subxaana wa taala dadaalkan dadaalaynaa inaga jirsiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi irrahmaani irrahiim maanta oo maalin arbaca runtii sii tonki bishii koowaad 2017 waxa aanu halkan haddii aanu nahay gudii taakulaynta abaaraha ee qaranka waxa nala jooga gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka gabiley oo mahadgaar runtii aanu u mahadnaqayno oo dadaal weyn iyo halgan weyn ka galay dadkii ka soo guuray bariga u gurmaday hawl badanna ka muujiyay gobolkaasina TC iyo dhaqaalihiisii iyo aqligiisii iyo fikirkiisii geliyay runtii gudidani ku hoggaaminayso aad baan ugu mahadnaqaynaa inta Ameerikaan ka gudbo waxa jirtay dhawaan lacag $500,000 oo shirkadda Telesom Group ay runtii dadka jilicsan ee maanta abaartu ku habsatay ay ugu tala gashay oo runtii gudida taakulaynta abaaraha qaranka ay ku soo wareejiyeen laysnala gartay in la wada barnaamijka la wado 400,000 biya loogu tala galay biyuhu waa kuwa hadda socda ee bariga runtii ka bilaabmay galbeedka intii loogu tala galayna waxay bilaabmi doontaa maalmaha soo socda 400,000 waxaa loogu tala galay dadka soo guurtada ee bari ka soo guuray ee labada gobol gobolka Gabiley iyo gobolka Allahumma salli ala Muhammad awdal ayaa loogu tala galay waxaanu halkan idin ku wareejin doonaa oo wasiirku idin gudoosin doonaa $100,000 ee loogu tala galay gobolka Gabiley ee aad hawlaha dadka soo guurtada aad ku fulinayseen wixii ay u baahan yihiin anagoo runtii gudi ahaan gudida taakulaynta qaranka gudiyadaanu aadka ugu mahadnaqayna aad ka mid tihiin ee shaqada badan runtii muujiya wajazaakum allahu khayra waay bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam sidaa maxaa sheekh maxamed sheegay maanta waxaa martino ah gudiga abaaraha ee gobolka Gabiley oo kulli hawl badan qabtay shaqo badanna ay weli u taalo oo deynta culayska iyo dadkaas oo guurtay dul joogan shaqadaas mid habeen iyo maalin dhamaanaysa maaha waxaan u joognaa maanta isla sheekhu sheegay inaan ku wareejino $100,000 oo ka mid ah lacagtii dhawaan shirkadda Telesom Group ay ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen oo loo kala qaybiyay 400,000 oo biyo loogu talagalay oo dhammaan gobollada loogu talagalay iyo 400,000 oo si gaar ah
loogu talagalay in dadka abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay gobolada galbeedka lagu taakulayo baahidooda ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama hu ha noqoto marba baahidoodu meesha u daran tahay kolay dhowaan baryahan ilaa wiigan gudihiisaba waxaa laga qaybinayay biyihii gobolada bariga biyahaasi maaha biyo si gaar ay shirkada telesoom u qaybinayso waa qayb ka mid a biyihii loogu talagalay oo lacagta $500,000 ka mid a taasunbay wada qaybinayaan guddiga abaaraha ee heer gobol ee kolbahalkaa jooga iyo cidda mas-uuliyiinta shirkada ee goboladaa joogta maantana waxaynu u joognaa inuu $500,000 lagu wareejiyo gobolka awda guddigiisa abaaraha konton kalena lagu wareejinay guddiga abaaraha ee gobolka gabiley ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga qaado isagaa gacantiisa lagu dhargayaa inaga gacanteeda waa wax kooban waxaanay wax badan noqon maayaan waa dhibicbad ku dhacday laakiin ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado walaalaha reer gabeley guddiga abaaraha heer qaranna aada baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ay hayaan ay subaxdii kontaroolada u fadhiyaan inay dadka wixii gacantooda ku jira gaadhsiiyaan waxaanan leeyahay hawshani waa howl bilowa ilaahay subxaana watacala hadduuna inaga soo gaadhina dee waxaanu u baahannahay inaanu dhabar adeegno ilaahay subxaana watacala agtiisa xisaabsanno ixtisaab ku darno aada baad u mahadsantihiin salaam bismi illahi raxmaan raxiim halkan runtii waxaanu ku guddoonsiinaynaa guddida taakulinta abaarta ee heer gobol gabiley lacagta deeqda ee dhan $50,000 oo lagu taagalay dadka soo gurutada ah sidii loola tacaali lahaa waxa lagu siin lahaa cunto iyo huyo dhan waxay ay kulba u geyso dadku runtii way farabadanyi way ka badan yihin intan laakiin kolley waa kulba inta gaadhowun in la gaadhsiiyo ayaa loogu talagalay mar labaad si ay guddida ugu mahadnaqayso guddida taakulinta heer gobol ee gabiley dareenka fiican iyo dadaalka badan ay qabteen ayaan mar labaadna anugu ducaynaynaa waanan u mahadnaqaynaa waxaan leynaa tanna ilaahay kusoo asturo وانا ما سنتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وصنا لله والصلاه والسلام على خير خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد ان وحن لهي سعاده الوزير ان غدغه هير قرن ان غدغه تاكلنت اباره هير قرن ان وكيلك تيليسم جروب ان جزاكم الله خيرا وقول عمر فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadkeen allah ay noogu daro saacadda aynu taagannahay waxaan aada iyo aad idinku mahadinaynaa lacagta faraha badan leh ee ah $50,000 ee aada noogu dhiibteen dadka soo barakacay ee gobolka gebeli hase yeeshee waxaan doonaynaa halkan inaan idinku xusuusino gobolka gebeli waxaa ku soo barakacay shan iyo labaatan kun oo qoys maantana waa lagu maqan yahay oo afar tiim oo afar gaadhi kala wata ayaanu guddoomiyaha ka warbixin doonaa hawsha aanu maanta ku jirayo sida aanu u soconno lacagtani waxa ay ku filan tahay haddii loo badiyo 4,000 oo qoys haddii loo yaryareeyo haddii kalena 2,000 bay ku filan tahay marka 4,000 oo qoys kolka la siiyey ee 22,000 ay harsan yihiin idinba hawsheeda waa garanaysaan dadkii ay lagu soo guurayna iyagana dhib weyn baa ku dhacday aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa in raggu yar cawilcawilan yihiin waa aragtaano saakaanu shaqaynayno kolkaanu soo galnay baan warqoladan mahayeen subkateen u dhimid maxay ahaayeen marka waxa weeye dadkani sidii salaadii subax loo kacay maanaan fadhiisanin baabuurtii bustayaal baa lagu raray timir baa lagu raray guddoomiyaha inoogu rami doona ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leh allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta khafaaran faarsili samaa calayna midraara allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta khafaaran faarsili samaa calayna midraara allahuma asqina alghaytha warxam ولا تجعلنا من القانتين اللهم اسقنا غيثا مقيسا سحا دبقا مجللا عاما الى يوم الحاجه اللهم انزل لنا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الارض واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بارك الله فيكم وجزاكم الله خير العالمين والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد وسيرك وساله الدين تيا وقافتا لما بحبنها heer qaran ee taakulaynta guddida abaaraha xubnaha heer gobol gobolka gabeley ee taakulaynta abaaraha sharafta kale dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi mahadda koowaad ilaahay baanu mahadnaqanaa subxaanahu watacaala isagaa ayaanan ka baryaynaa inuu abaartan inagu raagtay ee bari iyo galbeedba hadda saamaysay inaga dulqaado gacantiisubaana baahida laga bixi karaa runtii waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran
أو مقعد المدحونين على جمهورية الصومالان جزاكم الله خيرا حبينا يا مالين بهيغن كوا هسيدي أم الضاسي لوغر قاري لها آدي أدبان لديكم محل نقينا مرلا بعض وحنو محل نقينا شركة التلصوم ورمتي دريق دي عيابارها وقوتها لغا شي ما أنت هل كان قيب كميدا قبل كانو أنا وكان ميدا قبلي أنو إذا كاقو دومينو كون تكون أو دولار بيهانا كلي أدو حنوغو قوندون دونتان إن شاء الله آدي أدبان لديكم محل نقينا وحنو جزاكم الله خيرا cid kasta oo abaaraha wadanka ka jira taa kula ka qaadateena waanu mahadnaqayna kuwii hore gobolka Gabeel wax soo gaarsiiyay iyo kuwa gobolada kale gaarsiiyayba jazaakumullahu khayran baa leenahay run ahaantii gobolka Gabeel aanu ka socono waxaanu isleenahay waa gobolka ugu badan ee ay ku soo barakeen dadka ay abaartu ka soo rartay xagga gobolada bariga waxaanu karnaa 7 gobol oo ay gobolkan murado jeex ku jiro oo bari inaga xiga dadkoodii ayaa gobolka Gabeel soo fariistay oo runtii iyaga iyo xoolahoodiiba ay halkaas degan yihiin gobolada galbeedka ee awdal nasaas oo kala barbaano dhaafay hadda laakiin dadkaasi dibay badankoodii u soo noqonayaan oo dibaa loo soo noqday sida uu sheekhu hore u sheegay waxaanu saaka kala diray surveykii hore ee aanu haynay xilliyadii hore aanu soo qaadnay mid ka duwan baanu damacnay inaanu soo qaadno si aanu xaaladda isbedeshay waayo dhul badan oo biyo lahaaba imika biyihii ka soo yaraadeen biyihii roobka markaa imika dadku ceelashay iyo dhulka biyaha la isugu ururayaa markaa balanaanu xog cusub soo helaanu ayaanu qorsheynay saaka 4 jihaan oo kala dirnay 4 tiim oo ka tirsan guddida abaaraha taa kulanka abaaraha ee gobolka kuwaasi ayaa 2 maalmood muddo qaadan doontay soo xog noo soo urunayaan taas baan ku saleyn doonaa insha Allahu deeqdan aanu qaadayna imika oo sida loogu kala baday yahay hadba baahida jirto oo guddaasi noo keeni doonto ayaanu ku saleyn doontaa insha Allah sabtida iyo wixii ka dambeeya jazaakumullahu khayraat baan idinku mahadnaqayna isaga Ilaahayn baan inuu barayna inuu abaartii naga jabiyo isagu baan naga qaadi kara laakiin wuxuunu dareensanahay in kulli tirada dadka aanu hayno iyo ay kala badan yihiin wixii ma garanaysaa ay ama horeba u soo gaaray ama hadda aan ku sii wadnaaba inay kala badan yihiin marka tan wuxuun aanu qaadan doonaa insha Allah bal Facebook koowaad inaad naga warhaysan baan tan idinka cusaynaa dad mahadsantiin maayirkan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta xubnaha sharafta leh ee gudida taakulinta abaaraha heer qaran xubnaha gudida taakulinta abaaraha ee gobolka Gabeel assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Ilaahay ban subhaanahu wa ta'aala uga mahadcelin hawshan aynu gacanta ku hayno iyo kulankan sharafta leh aynu ugu gurmeyno dadkeena jilicsan mar labaad waxaan u mahadcelin gudida taakulinta abaaraha heer qaran oo nagu hambalyeeyay inoo ugu duceeyno hawsha haysan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda iyo dadaalka lagu jiro sidii loola tacaal lahaa abaarta dalka ka dhacday oo goboladii aad moodo Soomaaliland imika inay wada saameysay hal qodob uma jeclaa inaa iftiimiyo marka laga yimaado halka qodob waxaan aad iyo aad iyaguna ugu mahadcelinaynaa shirkadda Tilisom oo deeqdanay maanta halkan u joogno iyagu bixiyay iyo cidii kale ee ku hawlan ama wax soo gaarsiisay dadkooga ee duruufta hayso wuxuu ma jeclaa inaa iftiimino kulliyeen dadkan maanta wax lagu dhiibay sabab soo guurtadii bariga ka timi gobolka Gabeel iyo gobolka Awdal bay ku soo guureen aad iyo aad bi laakiin dadka gobolada labada gobolba ugu kala duwayeen gobolka Awdal magaalo cad ilaa dila jiidaas bay u badan yihiin ilaa 8,000 baa lagu qiyaasaa intaa soo guurta joogta laakiin dadku xoogoo wuxuu joogaa gobol Gabeel tuulo kasta oo ka mid ah gobolka Gabeel marka laga yimaado aga baro imika dib uga soo noqonayaan soo guurta degan muddo 2 biloodaba waxaa socday maalintii qiyaas ah 25 gaari inay saacadii soo gaaraan tiradan ilaa imi ku qiyaasana wax weey 25,000 ilaa 30,000 inta u dhaxeysa dadka degan ee soo guurtada dadkaas waxay ka yimaadeen gobolada bariga hawbada Togdheer iyo gobolka Daadmareed laakiin maroodi jeex ilaa sanaag ilaa waxa weeye dawaadama goor runtii dad aan wali abaari keenin qoy ayaa sanadka yimi ilaahay ha soo gargaaro dadka reer Gabeel runtii dadaal weyn bay muujiyeen si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen
لبدا قبل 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 يو قبل خاوض البا إلهي أكابا المريو أن سودوينت يو بير أفريد يو وراب كعاوينت وحا أود دائرا إن يجل دحدود هو يسكو روريان انتا وحا أصي دائرا إذن انتا عالان يسكو روريان أي كوي باري لغي منا لغارسيو رنتي ووناك أن أي نكو أمانا نشعبك قبل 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 خاوض البا een hasa yeeshay culays noocaas ayaa yahay dadka qaar bad mooday inay u haystaan in bariga abaarta ka dhacday bariga uu ku eegtay oo mooday in culays ka soo guurtay runtii aanay dareensanayn culays weyn ba yaala een imika runtii gobolka xafiiska gobolka gabiley looga taliyo xarunta gobolka iyo xarunta dawladda hoose iyo meelaha lagu tilmaamsado xubnaha gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka gabiley ugu yaraan maalin kasta 3 qoys ba soo gaaray oo wada socda runtii de duruf nololeed ka hadlay waa in 3 qoys de nin walba gacantiisa wax lagu rido aroor walba saasi u tuban yihiin culays badan ba runtii dadka haysta intii ay u yimaadeen imika waxad moodaa in ayaga laftooda la xaal noqonayaan marka Ilaahay bay naga soo furan doona dadaalno yareysan mayno intanina waxaan bay tahay in aynu waxa kulay aynu dakhir qaboojino dig joojin ku sameyno shacabka reer Soomaaliland gudayay dibad wax lagu baaqanaa runtii in gudiyada heer qaran ee taakulaynta iyo gudiyada abaaraha ee gobolada ay garab istaagaan oo ay duceysano oo wixii taalkeena inaan kala hakran idin kala adiyad baan idinku mahadcelinayna Ilaahay miisaanka xasanadka idinku daro hawsha haysan waa hagaag dawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaar ka daawanaysan telefishin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka waxa idin la socodsiinayaa aniga oo Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Qule dhinaca sawir qaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil Sarsel gudahaan baa hawlwadanadii telefishin qaranka waxa idin ka tagayaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh